nolosha si la ayan tarada maalin kasta gaajo nolosha maan maalin kasta gaajo ilaysu maan gaajo la maalin kasta maan lo la maalin kasta. الحمد لله حبيبي معان حبيبي هل كنت وقتا أنا كوي من يا حبيبي إني رسوك هاي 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 nolosha ku turto kuma eegan karo mana aad kisan karo if return gaari baad meedha wax lacagna kama qaadin xabiibi in imika wad ogto jaamacad sanadka dambeyn ku jira xabiibi hooyana waxay igu dhahday wax walba u baahato wan ku filinaya oo wan ku qabanaya marka xabiibi war farxad lan ku wada warkaas waa maxay warkaas xabiibi hooyay igu tiri wax walba aad dunku jeceshahay ayaan ku siinaya runtii waxa adigu ugu naawulaya wax kale ma aha noloshaada una helo farxadaada una helo wax kale igu nuugina runtii haa waa runtaa nolol adag maalin kasta gaadho meedha ragoon meedha laakiin wax lacag ay kuma yaro waxaan cunayo maalintii ayaa igu ah wax tirqiya maalmaha qaarkoodna week uns ka gaajoo runtii laakiin adii hadaan ku helo gaajo waan ka baxayaa silic waan ka baxayaa noloshan adag waan ka baxayaa nolol haayana waa naawulaya hadankaagu ma farajeeyaa xabiib hay waanta insha allah wad ka baxaysaa xabiib ana waxaan ahay qof ku jecel baan ahay kaama niyad jabayo in nolosheen maray noqoto baan ka saaray insha allah faqriga aad ku jirto wad ka baxaysaa xabiib maray noqoto ba insha allah wad ka baxaysaa xabiib ana waxaan la wulay inaan isheelno oo ku hantii xabiib thank you.
قدين صاحب حايق المرك قدود انا مساعد ما ولي قدال حايق القدود انا ولي قدال اسكن حجر صاحب وودل بان انا مساعد وودل شنو صاحب واحد صح شاف كويس بن صاحب وحيد شاف كيف حط شكن سواحي يا صاحب غرض نيوم غرض نيوم لا غرض صاحب راح اشوم بدون من راح قدي سنه وحنا يكل مويد وانا خالك خالك وريا خالك خالك اصلا واحد صوت انتي شك صعب ايش واحد صوت انتي صعب ما ربيت بالو صوت نوم مش صعب عندي صوت نوم بالو صوت نوم مش صعب عندي واحد كنا شك والله صعب دوايا دوايا انك دوايا واحد حاجه خالك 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 اصعب حق له برادر انت ساعدت لو انت تقول ساعد سدح شو من قدينو هاي اكيد صعب وحي قدر دلتان ساعد انا سدي تطلع عاد صاحب احبا وين وعاد وعاد لك كو ديلي لكي وكي هاكا من تلقى جوغوا ما قران سوي تشيسا ها وعاد صاحب ما يريد ما قشا ها و... ان شاء الله مر بي 66 انت صاحب لك اي فاكي واحد كان بحاني ولا لي نيكا كان حسد الدروغدا وكان نقول مرقا
سيعمل مساكين تلو حكا قاسا يلو عدو باكوان باني باهان فاك اقاد داية دادك اقاد سنا وحلقا قاداية